waxaan leeyahay wadankeena iyo dalkeena aynu u shaqeyno
waxayna nahay khaasatan dhalinyartii magaalada Qarabsiyo. Qarabsiyo waa magaaladii wax soo saarka, waa magaaladii dalxiiska, waa magaalo lagu soo hurtoodogeedeen in badan. ciyaalnimadan halkaa arki jirnay aroosyada iyo dadka oo in badan imanaya. waxaanu doonaynaa in la soo celiyo wanaaggii, quruxdii iyo sharaftii magaalada, oo aynu kor isku soo qaadno reer Qarabsiyood, aynu gaadhno magaalooyinka kala hiigsano, aynu garab istaagno maamulkeena markaa jooga ee kolba xilku waa isku dhiibi, kolba kii loo dhiibo, inaynu ag istaagno, u muujino cududeenna, gacmaha isqabsanno haddaan nahay rag iyo dumarba. waxayna degmada Qarabsiyo maanta muujisay inay tahay degmooyinka ku suntan halbeegii, sida ay usoo qabanqaabiyeen hawshan ay usii qadimeen. kolay waynu garanaynaa taariikhda halgankii iyo dib u xoreyntii. kolay haddaan taariikhda dib u eegno 1990kii xilligii qadimada loo soo noqday, maanta aynu kasoo wareegnay sanad 2008aad. kolay waa taariikh waxaynu isugu dhalinay xalfu aad iyo aad qiimoweyn oo aynu kaga qayb qaadanayno xuska sanad 2008aad ee 18-kii ee ka soo wareegtay guuleysataagii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. sanadkii 1999kii waa maalintii 18-kii waa maalintii lagaga dhawaaqay guuleysataagga qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burco, oo ay ku heshiiyeen dhammaan beelaha degan jamhuuriyadda Soomaaliland inay dib uga soo noqdaan qaranimadoodii lurtay 1906kii ee sida jibaysan looga tagay Muqdisho. ummadda Soomaaliland halgan dheer iyo intixaab badan oo ay gelisay iyo dhiig badan oo u daatay ayay qaranimadeeda dib u soo noqotay. maantana waxaynu joognaa in Soomaaliland ay maanta horumar ka gaadhay dhinac walba, hadday tahay dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, oo maanta ay dalka xukumaan madaxweyne la soo doortay, golayaal la soo doortay ay maanta dalka joogaan. isku socodka muddooyinka wada kulan maanta uu isku xidhan yahay dhammaantii, taana ay hirgelisay dadweynaha reer Soomaaliland iskutashiga ay sameeyeen ee ay isku tashadeen iyadoo aan cid kale iyo adduunyo kale ana caawimo ka soo gaadhin, ay ku ilaashadeen nabadgelyadoodii, horumarkoodii ay ku gaadheen. dadweynaha reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa cadow fara badan oo Soomaaliland leedahay, oo qaranimada Soomaaliland iyo nabadda ay Soomaaliland hayso inay burburiyo ku taalaya ayaa jira. cadowgan waa in dhammaan loo soo jeestaa, dhammaan dadka reer Soomaaliland iyo dadka reer Gabeley iyo dadka reer Qarabsiyood waa inay noqdaan ciidan. waxaa kaloo hoggaan aad ugu mahadnaqayaa fanaaniinta hoggaaminaysa Ugaafaamo oo maahatan si wanaagsan u xustay sinaduuradii maantana Qarabsiyo ka dhigtay meeshii keliyaad ay ku taamaysay. dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baad u mahadsantihiin. runtii maanta caawa munaasabad aad u qaali u ahaa, waa munaasabad runtii ka mida munaasabad Soomaaliland ugu qaalisan oo aan xusaa jeegay. aad iyo aad baan runtii cidii ka soo shaqaysay si wanaagsan oo quruxda badan oo ugu soo diyaar garoow runtii ay ugu horreyso farxiya iyo tiibkeeda iyo dhammaanta aqoonyaha ka degmada Qarabsiyo. waxaa la yidhaahda munaasabadii qarankana wuu taaganahay, qaranka waa la shaqaynaynaa insha allah. waxaan mada nahay xuska ayjiinmay ee maalinta sidii ka dambeeyay sagaaraha degmada Qarabsiyo sidaan ugu xoojino. aad bay ugu mahadsantahay isitaanka 18-kii ee degmada Qarabsiyo oo aanu ku hambalyeyna dhalinyarta soo qaban qaabisay. waxaan leenahay xilkasnimada, wadaniyadda iyo daljacaylka iyo degma jacaylka runtii aad muujiseen, aad iyo aad baan ku hambalyeynaa runtii. waa ku mahadsantihiin howlahaadu waa weyn, mas-uuliyiinta u yaalay inaad idinkoo dhalinyaro istirtaan oo munaasabada noocan aad soo agaabusheen. xilkasnimada ayay muujinaysaa iyo wadaniyo jacaylkiina, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. waxaan ilaahay weydiisanaa Allah subxaana wa tacaala inuu inaga qabto cid kastoo hadardaamo inala rabta. shacabkana waxaynu ugu baaqannaa inay nabadda ilaaliyaan, oo nin kasta iyo gabadh kastaaba halka ay joogaan uu askari ku noqdo, oo indhaha iyo dhagaha iyo la furo, oo inala socdo dhaqdhaqaaqa. ilaahay inuu subxaana wa tacaala weydiisanaa amniga inuu noo xoojiyo. aad iyo aad baan idiin hambalyeynaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. runtii maanta waxaynu halkan u joognaa xaflad ballaaran oo ay inoo soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Qarabsiyo guud ahaanba.
كارهان تيم كي قبل قاضي وأنا هالكل بعد عليه إنه حفلت وأي نكحس إنه مناسبة بلادن إسدادي تون كمي أي نمال مجدوه حس دولا هدي الله يرا سدادي تون كمي رنتي وحبدا بالغيري فنانين تايا إنه بندقي قيمة عيلة هاي وحبدا عيال عبري ومالين كسنتان هلغن كي بيرا اي سوق غلين امد سوماني لاند قودهان با غارهان انتي هلغن كاو بمبحدي وقار بغنا اي كودنتين انينا ما انت اي جوكتو ومالين داد كسنتان مغع سوماني لاند اي دقاقين سيدي اي اوغوهن الهايين عرورتو اي جيلل كدن بي انا اي كل ولادان حريد iyo farxad iyo abuurlaan iyo dimuqraadiyad tii oo aynu maanta taaganahay farxadda iyo dimuqraadiyadda iyo xurriyadda ay ino horseedeen intii kubban baxday ee duurka u gashay ee u soo halgantay oo qaar badan ay u weydeen inay maanta halkan uga duceynayno qaar badan ay nool yihiin dadka in badan ayaa la socota wixii ay dadka reer Soomaaliland ku noolaayeen muddadii ay ku hoos jireen ama ay qayb ka ahaayeen wixii la isku hor jiray Soomaaliya bay jirin jaamacado ka jira dhinaca Soomaaliland oo wax laga bartaa maanta waxa jira in ka badan 40 jaamacado oo wadanka ku yaala ardayda Soomaaliland intay halka ka tagto ayay xamar u tagi jireen jaamacadda taas waxa ay keentay inta iyo la midhi in ay dareenka dad badan uu qaadi waayo oo ay timaado maalintan maanta oo kala xafladda 18 ka mid waxay kaga duwan tahay xafladihii hore waxaad moodaa waddankeena in duulaan qorshaysan lagu soo qaaday iyadoo cadawgu uu ogaaday runtii inay Soomaaliland marayso meel aan dib looga soo celin karin arrintaasi waxay keentay in duulaan qorshaysan oo dhinacyo badan ka socda lagu soo ekeeyo qarankeenii aad iyo aad baan ugu kalsoonahay qarankeenii inuu isagoo isku tashanaya oo dhammaanteen dadkeenoo midaysan ka hortegaya qorshaha cadowgu inoo maleegay inaynu ka hortegi doono oo aynu ka guulaysan doono cadowga doonayo inuu lugtayna qabto ee uu dib inoo celiyo wuxuu nagu bilaabnay dagaalkaasi maalintii dowladda Maraykanku ay gudbisay biilkii ahaa in laga shaqeeyo Soomaaliland ee lagu daray biilka amniga qaranka ee wasixiyey dowladda Maraykanku ee uu madaxweynuhu ku duugay ayaa waxa dhacay in ay bilaabmeen weeraro iyo hagardaamooyin qorshaysan oo dhinacyo badan ka imanaya oo dad badan ay dabada ka riixayeen taas oo halkii ugu horreysay laynagaga bilaabay xafladda 18 mey waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto aan hambalyo u diro ciidanka qaranka ee u heegan inay difaacaan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland habeen iyo maalin duurka ugu jira habeen iyo maalin dhaxanta u jooga habeen iyo maalin heeganka u ah sidii ay u difaaci lahaayeen qaranimada kalsooni buuxda oo ballaaran baan ka qabaa inaynu difaaci doono qarankeenna waxaan ogahay inaynu iloobi doono haddiiba ay jiraan waxyaalo yaryar oo dhexdeenna waxaana lagu yaqaanaa Soomaaliland marka ay timaado in lagu soo duulo oo dibadda lagaga yimaado inay midoobaan waxaan dalkayga iyo dadkaygaba ku dhiirigelinayaa inaynu u midowno sidii aynu difaaci lahayn qaranimada Soomaaliland waxaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo kelmaddayda waxaynu doonaynaa inaynu dhinac ka ilaalino nabadgelyada qof walba waxa ka mas-uuliyad ka saaran nabadgelyada sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan inta codkayga dhegaysanaysa inay noqdaan dhammaan inaad noqotaan boolis la shaqeeya ciidamada amniga
حوالينا لشقية عيدا مدى أمنها إلالية نبتقلية وحن كسوة قبل قبلين يا إذا نمهد عليه عدي سوق قبل قابسي حفلة وحن نمهد عليه يا حبله رمتي إيه النمضي قليي أود إيه إسكوكو قليي مرقودة إيه مال كودة إيه حسان بيه قليان دادك قولوا كقودهان قارهان دق مدى عرب سيو وحن لا يحي خراء الموسع الله أين ودن كين نبسنه وحيا الله يرد حذين أن كجذبنا أين وجذبنا سدي أين دنا وإلى الله يكرن مدينا دنا ودن كين نبسل هين وسلامتي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.